السلام عليكم ورحمة الله وبركاته مروان يا مضانيال واحد كسو دواتين واروحي دالك يدب دب نغسو قاري عاوة وارك عاونا وحا سيو دي شرين نغو آخرنا يا أنيغو أه منو جبرير إيا محمد عبد الرحمن قد بدا وارك عاوة وحا كمدا مقالي دا التجورة وحا كدا عايشر لغاقا هاللي أراكتي دا مقالي دا سي إيا لبادا كون إيا لباتنكا kulan la isku diyaarinayo socdaalka magaalada Arta ee ka qabsoomaya xarunta ayaa ka qabsoomay xarunta prefecture ee magaaladaasi madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geele ayaa maanta dhanbaal hanbaliyaha u diray amirka dalka Qatar Sheikh Tamim bin Hamid Al Thani oo dalkiisa laga xusay maalinta qaranimo dhanbaalkaasi madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa ugu rajeeyay horumar ballaaran shacabiga aan walaalahanahay ee dalka Qatar waxana uu aad u soo dhaweeyay xiriirka laba geesoodka ee u dhaxeeya dalka Qatar iyo jamhuuriyadda Djibouti madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geele ayaa dhanbaalkiisa ku tilmaamay in shacabiga iyo xukuumadda Djibouti ay ka go'an tahay xoojinta iskaashiga u dhaxeeya labada dal ugu dambeyntii madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geele ayaa sanad guuro wanaagsan u rajeeyay ummada iyo amirka dalka Qatar Sheikh Tamim bin Hamid sidoo kale madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa maanta dhanbaal hanbaliyaha u diray madaxweynaha dalka Niger Mahamadou Issoufou oo dalkiisa laga xusay maalinta qaranimo warbixin ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga waxa ku dhigan in jamhuuriyadda Djibouti ay soo dhaweysay xiriirka cusub ee dhexmaray dalka Mareykanka iyo dalka Cuba warbixintaasi waxa ay jamhuuriyadda Djibouti ay hanbaliyeynaysaa mas'uuliyiinta labadaas dal oo gaaray go'aan taariikhi ah oo lagu soo afjaray xiisadii u dhaxeysay labadaas dal waxana waana bog cusub oo u furmay taariikhda Mareykanka iyo Cuba. Wasiirka dhaqaalaha iyo maaliyadda mudane Elias Muuse Dawaale ayaa gudoomiyay shir lagaga hadlayay aragtida horumarka magaalada Tijara ee 2020-ka. Kulankaasi waxaa si wadajir ah soo qabanqaabiyay wasaaradda dhaqaalaha iyo maaliyadda mas'uuliyiinta gobolkaasi iyo ururka Takem Tadago. Xubnaha golaha xukuumadda kadib markii ay gaareen magaalada Tijara waxaa xarunta ciyaaraha ee magaalada Tijara si diiran ugu soo dhaweeyay prefect magaalada si mudane Cabdul Malik Maxamed Banuuta. Ujeedada shirkaasi ayaa ku saabsanaa xoojinta aqoonta dhalinta gaar ahaan ururada dhalinta iyo maalmarinta siyaasadda xukuumadda iyo ee ku saleysan shaqo u helidda dhalinta gobolkaasi. Kulankaasi waxaa kaloo lagu soo qaaday dhaqaajinta koox isku xidha bulshada reedka iyo maamul goboleedka si ay u maalmariyaan mashaariicda gobolkaasi. Shirkaasi waxa uu joogay wasiirka arrimaha gudaha Xasan Cumar Maxamed, wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane Maxamed Cali Yuusuf, wasiiradda horumarinta haweenka Marwa Xasan Barkha Daawud iyo xildhibaanada baarlamaanka ay ka soo jeeda gobolka Tijara. Waxaana xusid mudan in gobolkaasi ay ka socdaan mashaariic ballaaran oo qayb ka ah tiksiga horumarka ee jamhuuriyadda Djibouti. waxaa halkaasii khudbad ka jeediyay wasiirka arrimaha gudaha mudane Xasan Cumar Maxamed iyo wasiirka maaliyadda iyo dhaqaalaha mudane Elias Muuse Dawaale waxana ay ka warameen ahmiyadda socdaalkooga ee ku aadan gobolka Tijara waxana yiraahdeen sida tan dhalinta iyo shacabiga reer Tijara waxa ay muujiyeen firfircooni iyo rabitaankooga ku aadan in gobolka Tijara uu gaadho horumar oo ka qayb qaato yoolka 2030 ee Djibouti wasiirku waxa uu yiri aad baan u soo dhaweeyay fikir isweydaarsiga aan la yeelanay reer Tijara in aan kaga wada hadalno nidaamka dhaqaale iyo bulsho ee gobolka Tijara aragtida istaraatiijiyadeed ee 2030 ee uu hindisay heega lahaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Umar Geele ayaa ku aadan horumar uu dalku ku talaabsado taasina waxa weeyin aragti laga fikiray in la gaaro horumar xawli u socda oo dhalinyarta shaqo abuur u horseeda oo qayb weyn ka qaadan doona 5 sano ee nagu soo aadan dhammaanteen ayaa ah in aan ku dadaalno oo aan u kala harin oo weliba mas'uul ka nahay dariiqa uu horumar ku gaari karo gobolkan Tijara iyo dalka oo dhan
waxay ii tahay buu yiri fursad in aan ka qayb qaato fikir iswaydaarsigan ku aadan hindisaha madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelay ee ku aadan yoolka 2015-ka haddii aan ka hadlo ururka dhalinta reerta joora khaasatan ururka Tekem Tadago oo ajab geliyay dhammaan mas'uuliyiinta iyo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelay 20 sano kadib sidee bay noqon doontaa gobolka Tadjoora haddii ay noqoto dhalinteeda iyo dhaqaalaheegaba waxaan u maleynayaa waa tu noo wala taala in aan ka jawaabno oo waajib nagu ah in mas'uuliyiinta meel walba ay joogaan haddii ay noqoto Yurub Maraykanka Aasiya Afrika ambahan ahaa ha noqoto fiqiir amba taanjir ha ahaado waddanku waxa uu u baahan yahay qorshe qoto dheer waxa iyaguna halkaasii khudbad ka jeediyay wasiirada kobcinta haweenka Marwo Xasna Barkha Daawud iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ahna afhayeenka xukuumadda mudane Maxamuud Cali Yuusuf waxaana ay sheegeen in looga baahan yahay dhalinta gobolka Tojora inay qayb weyn ka qaataan horumarka gobolka Tojora ee ka go'an xukuumadda in ay horumariso gobolkaasi waatan faalintaasi ka badan waxa weeyeen in aan weheelino aragtida ku aadan 2015-ka waxana aan sameeyneyna gudi ka qayb qaata oo daba socda halba halka umar uu horumarku joogo xukuumadda waxa ay xoogga saaraysa dhalinta in loo abuuro shaqooyin oo uu dalku ku talaabsado horumar waara aragtida cad ee madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geelay ayaa xambaarsan mashaariic fara badan haddii ay noqoto dhismaha marsada Tojora dhabada xadiidka oo dhammaan hirgalay mashruucan ayaa ah mid ay ku rajo weyn yihiin bulshada gobolka Tojora sidaa darteed waxa aan dhalinta u furnay macad diblomaasiyadeed oo ay ku bartaan afka Ingiriiska waxaana ka faa'iideysta macadka diblomaasiyadda oo wax ka barta dhalin tiradoodu ay dhan tahay 300 oo reer Tojora ah xogaha dawladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Badul Xasan Badul ayaa saaka gaaray magaalada Carta halkaas uu kaga qayb galay shirka la isku diyaarinayo cadadka 8-aad ee socodka sanadlaha ee nabada xogaha dawladeedka dhalinta iyo ciyaaraha oo ay weheliyeen kalkaaliyeyaashiisu waxa ay ka wada hadleen prefega gobolka Carta mudane Caadteeyo Wacays qabanqaabada socodka nabada socodka nabada ee gobolka Carta ayaa dhici doona 26-ka bishan aan ku jirno waxana shirkaasi uu ka dhacay xarunta prefektiirka magaalada Carta oo laga hadlay qaybaha uu kala bixi doono socodkaasi oo kala 15 km iyo 7 km hase yeeshee xoghaya dawladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Badul Xasan Badul ayaa sheegay in uu ku rajo weyn yahay in socodkaasi uu si wanaagsan u qabsoomi doono waxana uu xambaarsan yahay buu yiri fariimo badan oo nabada ah ugu dambeyntii xoghaya dawladeedka dhalinta iyo ciyaaraha iyo mas'uuliyiinta gobolkaasi ayaa soo indhindheeyay wadada uu socodkaasi ka dhici doono waxaana halkaasi ka hadlay prefega magaalada Carta waxaana uu yiri sida tan mudane Ismaaciil Cumar Geelay maad aragtay uu ku qabtay shirkii ugu horeeyay ee nabada lagu heshiisiinayay walaalaheena Soomaaliyeed ee maad aragtay ay khilaafku ka dhacay iyo Carta lagu qabtay ahay sida daraadeed kolkay Carta gobol noqotay waxa aan garanay hadii aan nahay mas'uuliyiintii degmada in aan xajino arintaas fikirkaasi madaxweynaha in aan xajino oo Carta ay noqoto meeshii maad aragtay laga dhaqaajinayay in geedi socodka nabada in waxaan ugu magac daray awalkiiba socodkii nabada Afrika ayaan ugu magac daray oo inay ku koobnaato una Carta iyo Djibouti ugu maanta la gelin ee waxaan ku talagalay inay hor u socoto ay ballaarato kolka si daraadeed waxaan leeyahay baaq u joojinaya reer Djibouti iyo kuwa kale ee nala jooga dalkeena joogaba inay ka soo qayb galaan socodkaasi maalinta Jimcaha ee soo socda haduu Ilaahay yiraahdo ayay u dhici doonaa waxaan halkaas ka hadlay xogeyd dawladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Badul Xasan Badul waxaan u tilmaamay socodkan uu ka marakacayo in dalkeenu yahay dal nabad ah oo nabad jecel isagoo hadaladiisii sii wata waxa uu wariyay xogeyuhu xogeyga dawladeedka dhalinta iyo ciyaaraha mudane Badul Xasan Badul ayaa sheegay ugu horeyntii inuu si aad ah u soo dhaweeyay socodkaasi oo loogu magac daray socodka nabada waxaana intaas ku daray in socodkaasi ay si aad ah
si wadajir ah u soo qaban qaabiyeen mas'uuliyiinta gobolka carta iyo xogaynta dhalinta iyo ciyaaraha mudane badul waxa uu sheegay in socodkaasi uu yahay mid heer caalami ah waxana uu yiri waxaan sanadkan halheyn looga dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geeli oo markasta ku hawlan sidii nimad waarta ay uga dhalan lahayd degmada waxa kale uu sheegay in sanadkan lagu maamuusayo dadaalka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geeli ugu dambeyntii xogayuhu waxa uu sheegay in magaalada carta ay astaan u tahay nabadda waayo waxa uu yiri waxa ka dhacay shirkii nabadeed ee soomaaliya danjiraha dalka qatar oo fadhiya jabuuti mudane jazim bin jaber ayaa habeenimadii xalay qabanqaabiyey munaasabad lagu xusayay xuska maalinta qarannimo ee dalka kuweyt oo ka qabsoomtay hoteelka kempinski xuska maalintan waxaa u joogay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane maxamuud cali yuusuf wasiirka gaadiidka muuse axmed xasan iyo gudoomiyaha golaha baarlamaanka mudane idris arnaud cali iyo qaar ka mid ah xubnaha diblomaasiyiinta uu ka mid yahay danjiraha falastiiniinta mudane kamil kazaz iyo waliba mas-uuliyiinta kugu jira raid iyo military waxaa xuskan laga tumay astaanta calamada labada wadan خطبه مناسبه دا او كجهديي دنجيره دالكا قدر او فديه جيبوتي مودن اجازين بن جابر ايا شيغي ان حسكه مالينتا قرانيمو اي دالكا قدر لخصو 18 بشه ديسمبر اي سند ولبا فاطمه صالح ايا نو سويغتي فالاد وركاسي دنجيره هو هو يري سند ولبا دالكايغا وها لغا خسا مالينتا قرانيمو وحانا كو تلافسناي هورو عمر لا تابن كرو او اي كمره كايسو وخيابها اينو هورغلاي جاسم بن جابر ayaa cadeeyay in kor u kac wax soo saarka dalka ayuu yiri uu gaaray 106.3 oo qiyaas ahaan ganacsiga dalka ayuu ay noqdeen 103.3 waxaan xusaynaa in xiriirka dhaqanka iyo taariikhda ay laba laabayso cilaaqaadka jamhuuriyadda Djibouti iyo Qatar waana himilada labada hoggaamiye ee labada dal mudane Ismaaciil Cumar Geelle iyo Sheikh Tamim bin Hamad Al Tham waxa aan la soconay uu yiri hore u marka jamhuuriyadda Djibouti ay ku talaabsatay gaar ahaan maalgashiyowga iyo mashaariicda ay higsanayso sanadahan u dambeeyay ee xagga dhismayowga marsooyinka wadooyinka dhabbada xadiidka isku xidhaysa Djibouti iyo Ethiopia iyo mashaariic kale tanjiru wuxuu ugu dambeyn yiri waxaan u mahadnaqayaa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga mudane maxamuud cali yuusuf iyo madaxweynaha jamhuuriyadda mudane ismaaciil cumar geel degmada balbala gaar ahaan xaafadda balbala caadi waxaa saaka laga bilaabay howlal lagu nadiifinayo wadada xaafadaasi talaabadani ayaa lagu gulleeyay in la dhowro nadaafadda iyo fayadhowrka xaafadaasi marka aan ku dhigisno faalada warkaasi Fadma Salax howlal lagu nadiifinayo wadooyinka ayaa maanta laga dhaqaajiyay degmada balbala iyagoo garab ka helay ururka MJF iyo ururka Mouvement Jeune Militant boqolal haween ah iyo dhalinyaro ayaa iskugu yimid si ay qashinka uga guraan oo ay u nadiifiyaan wadooyinka waayo nadaafad wadiinta barkeed waxana halkaasi loogu qaybiyay qalabyo ay ku hawlgalaan oo kale ah kaaryoona iyo waxyaabo kale ururka MJF ayaa ka qabanqaabisay xaafad weynta balbala nada hawla nadaafadeed oo hadafku u yahay in la dhowro oo la daryeelo bilic dalkeena waxana u joogay munaasabadaasi gudoomiyaha degmada balbala Yuusuf Xasan Nuuxo iyo xogaya dowladeed ka istaagaarsiga qaramar wa Zahra Yuusuf Qayaad waxa uu yiri gudoomiyaha degmada balbala mudane Yuusuf Xasan Nuux waxaan maanta joognaa xaafadda balbala caadi oo ay ka socdaan hawlaha lagu nadiifinayo waxaan u mahadnaqayaa ururka MJM iyo dadkii ku dhaqaaqay iyo dadka ku garab galay nadaafadda xaafadani talaabadani waxay ka turjumaysaa ugu jiri in aan ku hawlanahay in aan ku dadaalo fayadhowrka iyo daryeelka nadaafadda waxaa halkaasii ka hadashay xogaya dowladeedka istaagaarsiga qaran Marwa Zahra Yuusuf Qayaad oo sheegtay in talaabadani ay tahay mid ay ku daydaan xaafadaha kala duwan ee magaalada madaxda waxaana hadaladeedii ka mid ah sidatan waxa aan maanta ku garab galeynaa hawlaha ay soo qaban qaabisay ururka dhalinta taageerada xisbiga RPP ee la yiraahdo Mouvement de Jeune Militant
وحين أي هولها أني قيف كيهين درجال كنظافة يف يدور كحافظة بالبل عادي وحسيحو جن أجا قيف قاتي وحسيحو جن أجا قيف قاتي تدوينها كل دقان حافظة بالبل عادي أو كل لابسي إن أي نظيفيان وحانو مهنا قيا حافظ كنظافة أو يجون نجع عويسي وحان لكاشن دونا وزارة ديجان كا سيان أجا نهل كأي كي من ينبيهن وسخده أو يجو مريا سوق حافظة سي وحان سجارة وهم بليين يا أوروكا جن مفمد جن مديتون إيو حدد وينها كل دقن حافظة كدين مركي أي كلان ليه شين وفتيقة حبناها قولها بارلمانكو وكيلة دا يعقالة دا ديقمة دا دور رأي كاتيسان قوبالك تجرى أو هرمود كاها قدومي كحيقينك قولها بارلمانكا مداني محمد علي وحاي سوين دين دين وحاي سواب بغدين عيلا شبيها يو مهمك او نال المعلمات كا ايو حرومها عافي مادهد حرومها عافي مادهد يكو وحبراشة داني راه دي يكو يال ديقمة دا دور رأي وفتيقة ايا كديب تغي دي حدا كلو oo wasaaradda beeraha iyo taranka xooluhu ay ka dhistay biyo xidheen oo suurageliyay in biyuhu ay joogsadaan oo na fududeeyay in ceelashu ay buuxsamaan waxa kale oo suurageliyay biyo xidheenkaasi in bulshada ku dhaqan doorra ay si fudud uga helaan biyo nadiif ah oo muhiim u ah nolol maalmeedkooda kadib waxa wafdiga xildhibaanka hanaraday soo indhiindheeyeen oo ay ogaadeen biyo xidheen kale oo si wanaagsan u shaqeeya oo iyo noo ku yeel degmada Dorra asay sheegay inkastoo la balaariyay ceelasha biyaha ay ka cabaan bulshada reer Dorra waxa hadana wali ka sii jira baahi weyn degmada Dorra oo kamidiin oo kamid ah degmooyinka adag degmooyinka adag ee aad u fufug ee dalka wafdiga xubnaha golaha baarlamaanka ayaa sidoo kale soo booqday xarumaha caafimaadeed iyo kuwa waxbarashada ee degmada Dorra oo ay ka jirto baahi weyn geedi socodkan xubnaha golaha baarlamaanka ayaa ka koobnaa tubnay xildhibaan waxana ay dhar ugu deeqeen ardayda wax ka barata dugsiga waxbarasho kadib markii ay dhageysteen xildhibaanadu codsiyada iyo codsiyada ay u soo gudbiyeen oday dhaqameedka degmada Dorra oo ayna ogaadeen nolol maalmeedkooda waxa ay socdaalkooda ku sii wadeen gobolka Tojara kadib socodkii xildhibaanada ay ku tageen degmada Dorra waxay isku raaceen in loo tabin doono warbixin xukuumadda si wax loogu qabto baahida ka jirta degmada Dorra iyo si loo horumarin lahaa nolol maalmeedkooda degmada Dorra waxa ay tahay rugta ganacsi ee Djibouti iyo Ethiopia mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ayaa isku yimid xarunta Kureben shir lagaga hadlayo imtixaanada baaga sanadka 2016 ka waxa gudoomiyay fadhigaasi xogayaha fulinta wasaaradda waxbarashada oo lagu diyaarinayo hawlaha imtixaanada baaga sanadka 2016 ka kadib markii la ansixiyay barnaamijka iyo habaynta buugaagta waxa lagu baranayo ee fasalkaasi waxa laga aqbalay gudiga kormeerka iyo mas'uuliyiinta wasaaradda waxbarashada imtixaanada baaga ee 2016 ay soo diyaariyeen waxana lagu talaabsaday isbeddel weyn oo xagga nidaamka waxbarashada oo ah mid tayo leh waxana la qaban qaabiyay in la isku yimaado laba shir oo kale oo laga hadlo imtixaanada baaga 2016 oo la rajaynayo in sida ugu wanaagsan uu qabsoomo iyadoo la xidhiidho hawlaha lagu xoojinayo ka hordaga iyo la dagaalanka in la isqabadsiin xanuunada qaaxada iyo siidaaga sida sidateed deeq qalab ah isku jiita telefishan iyo DVD ayaa lagu doosiyay isku duwaha barnaamijka la dagaalanka siidaaga ee dhaqtarka Paul Four qalabkan ayaa maalgelisay hay'adda FHE 360 ee Mareykanka oo iyadu ku garab gashaa hawlaha ka hordaga xanuunada halista ah ee siidaaga hay'adani ayaa la shaqeysa wasaaradda caafimaadka munaasabadani waxa dabuu joogay gasiimaha guud ee dhaqtarka weyn ee PLT iyo doktorka ku takhasusay xanuunadaasi iyo ilaaliyaha guud ee dhaqtarkaasi ujeedada deeqdani ayaa lagu xoojinayaa ka hordaga iyo wacyigelinta dadka qaba xanuunka qaaxada ee lagu daweeyo dhaqtarka Apollo 4 iyadoo ay la xidhiidho barnaamijka kor loogu qaadayo amaangelinta xuquuqda bani aadamka wasaaradda arrimaha islaamka iyo awqaafta oo la kaashanaysa hay'adda UNICEF ayaa qabanqaabisay wadahadallo caameed oo ku saabsan xuquuqda ubadka gaar ahaan in lagu hortago caadada fircooniga waxaana u joogay
مدح حفيز كا وزارة الإسلام كا مروزين موسى دوالي إيو علماء الدين كا قبل كاسي مسؤولين تحرير كقرن إكوبادة عكتا أيا سوق بن قابسي فردقة سنة لها إقولها قود إحرير كاسي مناسبة داسي وحاكا سوقيب قلي مسؤولين كلدوان أوكا كلا سعدا حرير كعيارها إدالكا ناصر عمر أيا نوسو أيا فالد باركاسي حرير كقرن إكوبادة عكتا أيا سوق بن قابسي فردقة عادقة إقولها قود إحرير كقرن إكوبادة عكتا إدالكينا قولان كاسي واحد قدومية حريرك غرانة كوبادة عكتا مدانا سليمان حسن وابري وحانا اوجوغي وكيل كسعودي حريرك عالمي جي كوبادة عكتا اي فيفا اي مسؤول كلو كسعودي حريرك افريكا اي كوبادة عكتا اي سيكافا اي قدومياش حريرة غرانة عيارها كالدوان اي دالكينا انتي لوغو دي كولان كاسي واحد لاسكورة عاي ميزاني دا لابدا كوني ريح طبانكا يو هندسها عصب اي لوغو تلاقلي حريرك غرانة كوبادة عكتا waxana fadhigaasi lagu soo bandhigay hawlaha uu soo qabtay xireerkaasi sanadkan 2013kii iyo sanadkan 2014kii ugu horeyntii waxa halkaas ka hadlay wakiilka Suudiga xireerka caalamiga ee kubada cagta waxana uu ugu horeyntii u mahad celiyay dhamaan xubnaha ka soo qayb galay fadhiga golaha guud ee xireerka qaran ee kubada cagta ee dalkeena waxana uu taasi ku daray in FIFA ay aad u soo dhaweeyayso dadaalka xireerka qaran ee kubada cagta ee Djibouti ugu dambeyntii waxa uu sheegay in FIFA ay Djibouti ka caawin doonto kor horumarinta kubada cagta هذا لو أي مناسبة داسي كسو جيديين كسو غيب غالياشي وحاي كو تلمامين فردقان إنو ياهي متسي ونكسن لو أغاسيمي وحان إرادين سيداتان مانتين كسو غيب غالو شروينهان قيماء يقايا هالي أجندة شركة لغوان سحينا يو ورورم مهيمة وكبدا عكتا مهيمة وهرقان وجيران ودما دكالا ولا سحي سوماليا والي داهي ودما بدنو ثقافة كرتسن وليهن سببته كبدا عكتا قرصور الله لما عيارك هرو كبدا عكتا تبر الله لما عيارك هرو وعدتك كل سنة كبدا عكتا تهذا كلا عنو ثقافة كوبجوك بانكا ها إلى يومك هو الرئيس كوه جبوتي ثقافة عيارته هذا فلا أفرس سقاشن كي نيرو مركي كوه عيارتي مركب هو الرئيس أنت كات سنبيسي كدم بيسي جبوتي عيار أي تكتو أو عنك مغنا مجرن ثقافة انت وا almost 20 years انت واجوبي مركا سنوي كوغو دنبيي كوخا جبوتي اول waxaa la dhigay jiray shan baan ka dhalinayna lix baan ka dhalinayna laakiin hadda waxay noqdeen kooxa laga boqo waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha xiriirka kubada cagta ee Djibouti Suleyman Hassan Waberi waxana uga waramay ka soo qayb galayaashi in fadhigan ujeedadiisu ay tahay mid kor loogu qaadayo dhismayowga garoonada kubada cagta si ay ugu tababartaan uguna ciyaaraan Nasir Umar ayaa hadaladiisii noo soo eegay muddo haddan laga joogo 2 sano waxa halkan ku balan qaaday in aan si wanaagsan oo aad u qaban doono sanad walba fadhiga golaha guud maanta waxa aan ku kulanay sidii aan u meelmarin lahayn habka cusub ee ku aadan horumarinta kubada cagta ee dalkeena sidii aan u horumarin lahayn kubada cagta waxa aan taageero nala garab galaya xiriirka caalamiga ee kubada cagta ee FIFA iyo xiriirka Afrika ee kubada cagta ugu dambeyntii waxaan u mahadcelinayaa madaxweynaha jamhuuriyadda mudane Ismaaciil Cumar Geeli oo ku hawlan horumarinta ciyaaraha dalkeena dawadeel waxaan taas ku diil war wixii dalka caaw naga soo gaaray way si wada jira inigu akhriyay anigu Maxamed Abdirahmaan iyo Mona Jibriil waxaan mahadnaqay dhamaan wariyeyaashiiga la qayb qaatay iyo farsamee qaanadi intan saacadana kala dib ku mid doono waxaan niga tagnaa nabadgelyo iyo maana Allah